dalka waxa ku soo laabtay Sheikh Xasan 2000 iyo 9kii dagaalkii xilligaas waxa qayb ka noqotay lahi horta su'aasha qof hadda i weydiiyo haba yaraato waxa ma jiro waan u baahnaa in la i weydiiyo marka maxkamadii sharciyada islaamka afkan baa laga sheegaa laakiin dhaqankeeda ma yaalo hab hab hadii barto wada hadal oo in arimahan sheegayo oo Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha hortiisa aan ku sheegay taas wax weyn ah baad dalka waxa ku soo laabtay Sheikh Xasan 2000 iyo 9kii dagaalkii xilligaas waxa qayb ka noqotay 2002na waa kasoo insaxabtay say wax u dhaceen wallahi horta su'aasha qof hadda i weydiiyo haba yaraato waxa ma jiro waan u baahnaa in la i weydiiyo anigu waagay maxkamada islaamiga dadka dacminayay oo garab istaagay oo Saudi joogay ayaan ka mid ahaa wadankan imid diintii in kor loo qaado saacadda u socono un baan rabnaa in Ilaahay kitaabkiisa kor loo qaado kitaabka Ilaahay uu sareeyo demirkii dadkii aan raacay oo arkay oo kitaabkii iyo sidaan rabay iyo dacwadii aysan u soconina dadadan wax qaban karin waa inaa meesha inaa sii joogto ma aha wax ka bedeli wax bedeli karin de markaan wax bedeli waayay waxana aan ku soo kordhin waayay oo saan rabay aan moodayna aanan ii muuqanin waxa nafta i baday inaan iskaga soo baxo oo wax weeyaan banaankayga iska imaado dib in lagu geystaa sheegtay oo mas'uuliyiinta qayb ka mid ah maxaa lagu geystay wallahi horta dib lama sheegsheego badana waayo qofka hadaf weyn leh dantiisa khaaska oo dhibaato inuu ka sheekeeyo waa laga fiican yahay oo saanba la iyeelay sababta sheekada daciifa iska noqonaysa laakiin qof diin iyo sharaf iyo karaamo raadinayo hammigiisna uu dheer yahay waa in ummada arinteeda inuu ka hadlo oo ra'yi caam kaas yara wanaagsan weeyaan khaas baan ahay saas baa la iyeelay in keliya la dhibaatay iyo taas waxa weeyaan waa iska sheeka barleeyo hadafkii uu ka weyn yahay dalkan qofka marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala markuu leeyahay والعصر إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وأفرخص لذات آمنوا وعملوا الصالحات إذا كنا يكون جعليين وانت تكجرته وزمن نبي محمد لو بحيي عليه الصلاة والسلام محمد الأمين قال يا دهيس أتا حكم تقيم حكم كأي وقي سنجرين وآمن سنايا مركا إلا الذين آمنوا وعمل الصالحات وبالبادسة وتواصوا بالحق من بالوضي لما هو بالعبنا محاكو حيك مركا الصبر إلا تلعيمات مركا هذه مركا الشيء كرنا بان كرنا ساسا لي لأنا ساسا تقف شخصي وحقوة تنبان نقونا لكن أرين عام مركا كهد لا يو وأنا كتجن ووحي رخيصة لكن هدفك قف وحو الربي وايي oo tadbiiqi inuu sameeyo waayay oo xurriyadna u waayay wuxuu sameey lahaa baan sameeyay oo gaana ka gaaro oo waxay marka saaxadii de waxa jiray maxkamada islaamiga sheekh shariif oo madana isku ugu weematay marka imaanay waaba lagu kala tagay meesha waxa weeyaan waxa soo baxay qabiil kale hawlo kale oo magac diimeed sheeganaayo kadib qofkii marka qad dad qaar way iska aamuseen waxay dhaqaajeen ay waayeen dad qaar way insixaabeen meel kale ay aadeen haddii dadkii insixaabaan ku kamid ahaayo waqtigii gunba soo baxayo haddana si rasmi ah nidaam ayaan ku baxay